webiga Shabeelle ee mara bartamaha degmada Buule Burde iyo deegaanada hoos yimaada ayaa saameyn ku yeeshay dadka beeraleyda ah isagoona webiga jaray dalagyadii ay beerteen dadka. Guddiga iskaashatooyinka beeraleyda degmada iyo maamulka degmada ayaana gaaray tuulada Jaaboole oo uu saameeyey webiga Shabeelle, iyagoona sheegay in dhibaatada kale ee jirta ay tahay in anyixii dhowaan saameeyey gobollada qaar in uu saameyn u geystay deegaanada hoos yimaada degmada Buule Burde. Waxaana ay baaqi u direen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Shabeelle Maxamed Cabdi Waare, iyagoona sheegay in dhibaatada sanadkani labada jeer gudihiisa soo laalaabata aanan wax laga qaban, haatana ay taagan tahay oo codsanayaan in wax laga qabto. Anigoo ku hadlaya magaca midigu iskaashatooyinka degmada Buule Burde, waxaan halkan muxuu ahay ugu hadlaynaa arrimo oo micnaha cabashooyin badana micnaha jiro oo ku saabsan anyax fatahaad oo soo noqnoqotay anyaxa muxuu ahay deegaanka muxuu ahay Buule Burde tuulooyinka tuulooyin badan oo muxuu ahay oo aafeeyey cid oo muxuu ahay markaasi oo micnaha usoo gurmatayna muxuu ahay maalaha fatahaad oo saddex bilood kabacdi macnaha timaado iyada waa markii saddexaad waatana hadda muxuu ahay biyihii muxuu ahay waa lcelceliyuhay muxuu ahay beeraha intii oo muxuu ahay dalagii intii badnaa muxuu ahay waa ku tageen marka hay-adaha oo iyo injooyada waxaan ku codsanaynaa muxuu ahay arrimahaas ina macnaha wax ka qabtaan dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle codsi waxaan ujeedinaynaa waan ka codsanaynaa haddii alla idmo wax badan ayaa fasahaad muusoo noqotay fatahaadaas oon leenahay haddii alla idmo dowladda ama kaalmakanaysa ama injooyada kuwa dowladda iyo kuwa shicibkaba kaalma xaggooda laga heli doonaa ilaaha kaalma laga helaa waxaan jecelnahay in nala soo gurmado ina biyahan waxaa haddaa aan agtaaganahay biyihii dalagii gooyi waay markastana saanay ugu soo noqdaan qaybtan qaybo badan oo anyixii hadda anyixii oo aanfeeyey oo layidhi anyaxna hadda Buule Burde maba tegin anyaxin rag badan uu aanfeeyey oo beerihii ka diray fatahaad rag badana biyaha ka dirtay waxaan codsanaynaa in iskaashatooyinka iskaashatada in garab lagu siiyo inkirmaad ka timid amaba indhaha oo laga qarsaday ilaa heer federaal ilaa heer gobol ilaa xataa degmada lafteeda indhaha laga qarsaday in ayixii aafeeyey degmada Buule Burde agaarkeeda aafeeyey dalgii ku yiilay aanan waxba laga qabanin ayaa mataqaanaa haddana fatahaad ay dhex taagan yihiin ayaa waxaa aan maqalnay amaba noo muuqato in la yidhi gobolka Hiiraan amaba Hirshabeelle guud ahaan kama dhicin aafooyinka anyaxa sida gobollada kale priority loo siiyey oo muhiimad loo siiyey oo wax looga qabtay oo aanfooyinkii anyaxa